deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliland ayaa waxaa saameeyay abaaro xoogan oo idlay xoolihii dadkii tamar dareeyeen isla markaasina ay ka soo hayaameen goobaha ay deganaayeen abaaraasi dartiid ayaa waxaa lagu kicitaamay isla markaasina lagu qaanan ururiyay sidii gurmo degdeg ah loo gaarsiin lahaa duryada deegaanka ku lood ee gobolada bariga Soomaaliland ee abaaruhu saameeyeen Sultan Axmed Sultan Macalin Ibrahim oo ka mid ah salaadinta Soomaaliland ayaa kulan uu soo qaban qaabiyay isla markaasina ay ka soo qayb galeen badiba salaadinta Soomaaliland waxaa lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa iyadoona halkaas deeq lacag ah uu Sultan Axmed Sultan Macalin Ibrahim oo ah maamulaha dugsiyada Aflaax uu ku wareejiyay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta gudaha heer qaran ee abaaraha Soomaaliland iyadoona halkaas uu wasiirku kula wareegay deeqdaas lacageed waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo Sheekh Khalil Cabdullaahi Axmed waxaanu yiri waxa runtii farxad loo ah annagoo ka wakiila gudidii madaxweynuhu uu magacaabay in taageerada abaaraha lagu habsaday runtii waxa lagu baranay degmada iyo madaarista ku yaalla iyo dadweynaheeda inay tii hore ka qayb qaateen si fiican uga qayb qaateen ee galbeed ka dhacday maantana ay hordhacii loo dhiibeen tan maaha intii ugu dambeysay laakiin waa xafleyn inay tahay hordhacii taakulayntaas iyadoo runtii deegaanku uu aada soo abaabulay inay fadhiyaan salaadiintii iyo boqoradii iyo ugaasadii magaaladu waxaa runtii ay baa u diri doonaan insha allah guud ahaan dadweynaha iyo qurbajoogta iyo ummadda muslimiinta na maqlaysa si ay nooga taakuleeyaan oo inoo saaciidaan maadaama nahay dad muslimiin oo isku mid ah oo gacanta yacni jir kula wada ah sidii rasuulku sheegay sal allah aslam mumintum waa hal jig buu nebigu sal allahu calayh wasalam facaladadu waxay muujinaysa salaadintana caadiya bal waa mahadnahaynaa annagoo runtii degdegsan oo yacni sidaas oo kale baarlamaanka soo marnay kasoo qaadnay waxay macnaha u talagaleen imana ku socono meel kale oo taakulintano kale aan gudoomi doono waxaan aada uga cudbaaranaynaa inaan sii fadhino waxaan aada iyo aada uga mahadcelinaynaa dhammaan salaadiinta iyo ugaasyada iyo boqorada halkan fadhiya ee kelmaddan qiimaha badan nagu maxaan ku rahday casumay sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin kala duwan oo sheegay waddankan abaar khatar ayaa dhacday oo dunida amba qaranka Soomaaliland meel kastu joogo wada saamaysay amba inta badan Soomaaliyaba anu waxaan doonayaa laba qodob oo koobkooban inaan idhaaho marka koowaad waxaan ka codsanayaa guddida qaranka Soomaaliland ee taakulaynta abaaraha waa runtii bari bay abaartu u badantay laakiin waxaan usoo jeedinayaa gobolkan Marooje iyagana inay ay abaartu qaybo ka mida ay khatar yihiin hadalkaygan wuxuu daaran yahay waa baaq qaylo dhaana oo aan ka dirayno abaarta saamaysay jamhuuriyadda Soomaaliland inteeda badan baaqa waxaan u diraynaa cid kasta oo reer Soomaaliland ah oo ilaahay gacanta wuxuu geliyo haba yaraata ama ha badnaatee inay dadka ay abaartu saamaysay gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sultan Axmed Sultan Macalin Ibrahim oo soo qaban qaabiyay munaasabaddan isla markaasina deeqda lacageed ku wareejiyey isagoona Sultaanku ah maamulaha guud ee dugsiyada Aflaax isagoona yiri waxaan ku dari lahaa xaafaduhu hadday saddexda waqti mid ahaan ay bixiyaan xaafadaha Soomaaliland oo dhan qadada ama cashada ay habeen iska jaraan ardayduna maalin ay nusa saacaha bixiyaan masaajidyadana maalinta jamacaha go-aan la dhigo nin walba wuxuu hayo uu ku rido adduun intee le-eg baa soo baxay macalimiinta iyo ardayda yacnii macalinka qur-aan macalinka jaamacadda macalinka iskuulka dhammaan mushaharkooda ay wax ka jaraan ummaddu hadday iskaashato nin walba wuxuu hayo bixiyo waxaan la rogi karin bay noqonayaan waxaan ku baaqaynaa xaafaduhu inay maalin cuntada qadada ay la baxaan oo caruurta kale baahan ee haraadan ee miyiga maraya ay maalin u gooyaan qadada ama quraacda ama cashada saddexda waqti macallimiinta mushaharkooda inay wax gooyaan ardayda nus saacooda maalina inay ururiyaan hal yow yani yom kaliya min jaamacad ardayga dhiganaya ilaa dugsi hoose ilaa mid dhexe ka qur-aanka dhiganaya hal maalin nus saacaha nasab hal yom oo la isloogyahay lagu dhawaaqo la yidhaah maalintaas yacni waanu
وأنا توجينا نسقول والبهال مالنا ننصاعيز معلني أرضي عدو الباء هنا ننصاعي هذا بحيس رنتي أدونا لثوق كريم مساجد كانت شمعة هل يوم إن شمعياش لديقوا أو لغتو وحين نقول سأدونا لثوق كريم ما أنت وما أنت اللي يسوق قرمان لها إلهي يقول ما تي سنة وسوينا إلهي نوحينون حارسنا يا مركز نسونا حارس وحنكو باقينا هل يوم إن لبحيو هل يوم إن لبحيو هل وقت إن لبحيو تكست بها تأكلن كانوا هامد وسوق من قابي سلطان أحمد سلطان معلن إبراهيم سلمرك أسن الدق العقد لجور تشيني جودي تغير قرن أبارها الصومال لا نو وزير كدين تي أوقفت كل وري جي أي واحد نقول إسحاق بفوري تصارين إسني لجور دقيب قادن لها أبارها كتير الصومال لا يحيى شخص إسماعيل تلفيشن ككلسن مقالة هرجيسة.